habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawaya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin waxaa goor dhoweyd looga dhawaaqay magaalada garoowe xubnaha cusub ee baarlamaanka puntland oo toddobaadka dambe u dooran doona madaxweynaha ka talin doona gobolkaasi shanta sane ee soo socota waxaa noo eegi doonaa ahmiyadda doorashada puntland ay u leedahay gobolkaasi iyo guud ahaan soomaaliya qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah dib u dhacyo dhaadheer mashiinadii lagu codaynayay oo hallaabay ayaa saameeyey doorashooyinkii jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo laakiin ma keeni doontaa xil isku wareejintii ugu horreysay ee nabada oo ka dhacda waddankaasi saacadda caanka ah ee london muddo sanad ka badnayd ayay aamusnayd oo dayactir uu ku socday waxaa la filayaa in caawa sanadkan cusub laga dhawaajiyo munaasabadda sanadka cusub awgeed faaqidada ciyaaraha ee caawana waxaanu idinkugu haynaa liverpool oo ku garaacday 5-1 arsenal iyo ciyaarihii ugu dambeeyey horyaalka ingiriiska kala soco bbc news somali televishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa magaalada garoowe goor dhoweyd guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee puntland ayaa ku dhawaaqay 66 xubnood ee baarlamaanka cusub ee puntland waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo raggaasi ama dadkaasi xubnaha cusub ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee puntland oo doorashadu ay dhici doonto maalinta 8-da ee bisha january oo lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo dhinaca kale waxaa jirta in magaalada garoowe maanta uu ka dhacay bannaanbax ay sameeyeen kooxo dhallinyaraah oo taageersan go-aankii toddobaadkan ay gaareen guddiga ammaanka doorashada puntland oo sheegaya in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso maamulkaasi islamarkaana xubno ka socda muqdisho aanay iman karin gobolkaasi puntland doorashadan maamulka puntland waxaa u sharaxan ilaa 82 musharax oo doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha maamul goboleedka haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay maxaa laga filan karaa doorashadan magaalada garoowe waxaa khadka si toosa ugu jira guuleed saalax barre oo agaasimaha macadka daraasaadka ee sidra guuleed waad mahadsan tahay haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo maxaa la isleeyaho ahmiyaday leedahay doorashadan puntland farxan waa mahadsan tahay walaal sidaa la socotid puntland waxay hada jirsatay 20 sano ilaa 98 ayay ahayd maamul runtii dadka deegaanka aad iyo aad ugu soo runtii hadda ku jiray burburka dowladdii soomaaliya markii burburka kadib dadka deegaankani waxay sameysteen maamulkan 20-kaas sano runtii waxaa jiray nidaam dowladeed oo u shaqeeyayay waxaan isleeyahay doorashadani waxay uga duwanaanaysaa doorashooyinkii kale 20 sano kadib dadka reer puntland waxaad moodaa dareen xoog le ayaa jira oo ay tabayaan in 20-kaas sano meeshii la rabay inaan weli la gaarin xiiso gooni ayay leedahay filashadu aad ayay u sareysaa waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa isbedelkani inuu noqdo oo dadku aad ugu taamayaan mid runtii saameyn badan yeesha oo dhinacyada nolosha bulshada deegaankan dadkan oo dhan saameyn ku yeesha oo ka turjuma marka qaasnimada uu maamulku gaaray guuleed haddaan kaa dhex galo waxaad tiri 20 sano kadib dadku waxay aad u fiirinayaan isbedelada la filan karo maxaa ka mid a isi leedahay waxaa jirta in ballanqaadyo hore loo samayn jiray oo ah in doorashooyin oo hal qof hal cod ay ka dhacaan gobolkee farxaanu hadda isbedelkan ku dhacay baarlamaanka runtii laftigiis isbedel aad u ballaaran weeye waxaad ilaa 75 golaha dadka soo galay hadda waa dad cusub weeye oo dhallinyaro u badan aqoonyahana inkastoo kaalintii dumarka runtii ay aad iyo aad ugu hooseyso oo hal gabargeli ay ku jirto caqabadaha ka jira deegaanka oo runtii weliba hadda muddooyin ku dameeyey issoo tarayay waa caqabada aad u balballaaran oo kulligood u wada baahan isbedel dhaba inuu ka dhaco hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo runtii xoogaha ay culaysa ka jireen gaar ahaan gobolka bari iyo magaalada boosaaso dhinaca dhaqaalaha oo runtii uu ka jiro sicir barar xoogle iyo yani oo saameeyey dhaqaalihii dadka deegaankan oo dhan dhinaca yani tayada hay-adihii dowladda oo runtii aad iyo aad yani loogu jeeday inay aad aad hoos ugu dhaceen dhinaca musuqmaasuqtii laftigeedu baahay oo hay-adihii dowladda la degay
بحين الآن مشاهرات كي حقوق دي إذا مضى إيا شقاري وحاصو دفرون تبسكي وحي أبورين جوي قناع سنع الله آنا ودقوي آدي آد وهم ويهن إني هلان ويحوق متقعنا أي وفل أيام ولي بحبناها لكن حبناها دو حد تري بقول كيبا تضباطني شان داد كان واداد عصوب هاد كوصو بيري بارلمان تضباطي طوام باداد كي هورا كاها أو كوصو لابتل لكساسو يتحاي حال قفو دومارو كليا كوشيرات تري maxaa dhibaatada hal in hal dumar ay soo gasho baarlamaanka 66 ah maxaa u sababaas leedahay farxano soo gururin aanu sameeyney 2017kii markii dadweynaha aan weydiinay inay taageersan yihiin yaani kadibka gabdhaha ee xagga siyaasadda runtii aad iyo aad bay dadweynuhu yaani majority goodu ay u taageereen inay ku farxsanaan lahaayeen inay ka kaani fiican yahay laakiin waxaan isleeyahay caqabada ugu weyn waxa weeye nidaamkan hadda waxa lagu soo xulayo oo ah nidaam ila laba tan kii soo dambeeyay la isticmaalay oo aan ahayn mid ka qaybgal guud siinaya dadweynuhu inay codkooda soo dootaan idii markaa ayaga matali lahayd taasna isleeyahay caqabada ugu badan oo haysta gabdhaha inay tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay Guuleed Saalax Barre oo agaasimaha macadka Sidra ee fadhigiisu yahay magaalada Garoowe oo si toos ah nooga warramay doorashooyinkaasi Puntland bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa xubin ka tirsan xisbiga jamhuuriga isla markaana xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka ayaa sheegay inuu ku qancay in madaxweyne Trump ay ka go'an tahay inuu ciribtiro kooxda dowladda Islaamka isku magacowday ka hor intaan ciidamada Mareykanka gabi ahaanba laga saarin waddankaasi Suuriya xildhibaankan ayaa ka mid ahaa xildhibaano xisbiga jamhuuriga ka tirsanaa oo hore u dhaleeceeyay go'aanka madaxweyne Trump inuu dib uga soo celiyo ciidanka halkaasi dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay xirtay muwaadin Mareykan ah oo lagu qabtay arrimo basaasnimo hay'adda nabad ilaalinta waddankaasi FSB ayaa sheegtay in Paul Whelan la xiray 28-kii bisha December iyadoo lagu eedeeyay inuu geystay arrimo basaasnimo Mareykanku wax jawaab kama bixin eedeymahaasi dalka Suudaan sicir bararka ayaa kor u sii kacay iyadoo lacagta waddankaasina qiimaheedu hoos u dhacay dalka waxa haysta dhibaatooyin xagga sarifka lacagaha qalaad rootigi oo ku yaraaday qiimaha baastada iyo shidaalka oo kor u kacay taasi oo keentay in magaalooyinka qaar banaanbaxyo ay ka dhacaan waxaana la sheegayaa in ciidamada booliska la geeyay magaalada Khartoum halkaasi oo la sheegayo inay doonayaan inay ku hor banaanbaxaan qasriga madaxtooyada madaxweyne Umar al-Bashir Trinta codadka doorashadii madaxtinimo ee xaddii ka dhacday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wali socota iyadoo wax istoomarin lagu eedeeyay dowladda waddankaasi oo la sheegayo in korjoogtada ka socota kaniisadda Katoliga in kormeerayaasha loo diiday in ay galaan in ka badan 100 goobood oo codbixin ah ilaa 120 goobaha codbixinta xilli dambe ayay furmeen sidoo kale waxaa la sheegay in goobaha codbixinta qaar ka mid ah in laga bedelay meeshii ay ahaayeenba waxaa kale oo la sheegay in korjoogtada loo handaday dadka qaarna waxaaba ay sheegayaan in loo diiday in ay tagaan goobaha codeynta codkooda ay dhiibtaan natiijada hor u dhaca ah lama filayo ilaa 6da bishan soo socota ee January waxaa samaynta la jiray internetki magaalooyinka waaweyn ee waddanka kooxda ololaha ee musharaxa mucaaradka Martin Fayulu waxay dawladda ku eedeeyeen amarka daminta internetka waxaana hadal ay soo saareen ay ku yiraahdeen iyagoo ka fogaanay waxay ku tilmaameen in ay arkaan guusha baaxadda weyn leh waxaana musharaxoodu uu gaaray oo ah wasiirka isgaarsiinta waxa uu sheegay in uusan war u hayn xaaladda waddankaasi ee Congo waxa ku sugan ciidamada nabad ilaalin hadaba maxay tahay ahmiyadda ciidamada qaramada midoobay ee ku sugan waddanka Congo Howlgalka nabad sugidda qaramada midoobay ee ugu weyn dunida waxa uu ka jiraa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo In ka badan 15,500 oo isugu jira askar, boolis iyo shaqaale kale ayaa ka howlgala DRC. Ciidamada nabad sugidda qaramada midoobay ayaa markii ugu horreysay la geeyay DRC sanadkii 2000 si ay u xoojiyaan xabad joojin u dhaxaysay dhinacyada is haystay. Ilaa iyo markaas waxay qayb ka ahaayeen hanaanka nabad ilaalinta dalka DRC. Hase yeeshee rabshaduhu weli way socdaan iyadoo qiimaha ku kacaya ciidamada nabad sugidda qaramada midoobay ay aad u korortay oo ay gaarayso sanadkii in ka badan 1 bilyan. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu waayay nolosha qaar ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta. Laakiin si loo fahmo dhibaatooyinka ka jira DRC waa in si gaar ah loogu kurgalaa. Dalka DRC ayaa hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah kuwaasoo lagu qiyaasay inay gaarayaan in ka badan $1 trillion. Badi khilaafaadka jirana waxa ay ka dhacaan goobaha macdanta lagu qoto.
dowladda iyo mucaaradkuna waxay doonayaan in goobahaasi ay iyaga gacanta ku qabtaan. Sidoo kale, howlgalla macdan qodid ay wadaan shirkado ajnabi ah ayaa doonaya in ammaankooda la sugo. Ciidamada UN-ka ayaa ka howlgala dalkan oo ay xiisadahani oo dhan ka taagan yihiin. I don't think the UN mission will wrap up. Umalayn maayo howlgalka nabad sugidda qaramada midoobay inuu dhawaan soo afjarmi doono 15 ilaa 15 sano ee soo socoto ayuu ku soo afjarmi doono ayaan isleeyahay. Maxaa yeelay waxaa jirta xasilooni darro dhanka bari. Qaar badan dadka DRC ayaan ku faraxsanayn joogitaanka ciidamada nabad sugidda qaramada midoobay iyadoo amnigu uusan waxba iska bedelin inta uu howlgalku socday. Dowladda ayaana ku celcelisay marar badan inay tahay in ciidamadu ay ka baxaan waddankan sanadka 2020-ka. Qaramada midoobay ayaana ku howlan sidii loo heli lahaa qorshe bixitaan, taasoo lagu cadaadinayo inay soo afjaraan howlgalkooda, balse weli lama oga cawaaqibta ka dhalan doonta markay ciidamadani baxaan. maasanid caayisha afrax ayaa ahayd oo warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook, fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli karto muuqaallo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco bogayaga BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram. Weli waxaa noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aanu ku eegi doonaa faaqidaadii ciyaaraha ee toddobaadkan. Caawana waxaan idinkugu haynaa Liverpool oo ku garaacday 5-1 kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyo weliba ciyaarihii ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska. Maxaa sababay guuldarrada Arsenal iyo weliba horyaalkan ma qaadi kartaa Liverpool? Qodobadaasi ayaanu ku eegi doonaa qadar daqiiqada kadib. Wali waxaad daawanaysaan caawiya caalamka, balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa goor dhaweyd looga dhawaaqay magaalada Garoowe xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo toddobaadka dambe dooran doona madaxweynaha ka talin doona Puntland 5 sano ee soo socota. Dib u dhacyo dhaadheer mashiinadii lagu codeynayay oo hallaabay ayaa saameeyay doorashooyinkii Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Congo, laakiin arrintaasi ma keeni doontaa xil isku wareejintii ugu horreysay ee nabadda ee ka dhacda waddankaasi? Sanad ka hor ayaa sababa la xiriiray dayactir awgood waxaa hakin loo geliyay dhawaaqa saacadda caanka ah ee London ee la yidhaahdo Big Ben. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in dhalashada sanadkan cusub oo caawa aanu xiiso badan yeelan doonin marka la eego magaalada tan London haddii aanay saacaddaasi dhawaaqeedii lagu yaqaanay samayn, balse waxaa la sheegayaa in baarlamaanka waddankan uu ku dhawaaqay in saacaddu munaasabaddaasi darteed caawa ay dhawaaqi doonto. Wariyaha BBC-da Tim Mafed ayaa u kuurgalay sida saqda dhexe caawa looga dhawaajin doono. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa noo faahfaahinaya. Waa 399 tallaabo si loo koro halka ugu sarreysa dhismaha inta badan la qaldo magaciisa. Dayactirka dhismaha Elizabeth oo ah halka ay ku taalla saacadda Big Ben ayaa hadda degdeg lagu kori karaa. Good to see you. Good morning. Wow. This is an amazing spot, isn't it? It's a huge privilege obviously to be able to. Arintani waa sharaf aad u weyn in la qabto. Derbiyada dhismahan bam ayaa waxyeeleeyay leeyahay dagaalkii labaad ee adduunka. Iminkana waa fursadii ugu horeysay ee tin ilaa cirib la dayactiro oo shaqo hufan laga qabto. Horaantii sanadkii hore ayay shaqadu bilaabantay, waxayna soconaysaa ilaa 2022-ka. Inta ka horreysa lama maqlayo dhawaaqyada lagu yaqaan. Dalxiisayaal badan ayaa jira oo arrintan aad uga niyad jabay. Waxay London u yimaadeen oo keliya inay arkaan dhismaha saacaddan. Ku
ku dhawaad 160 sano waxa uu gacanka dhawaaqa sameeyay ka shaqeysiinayay saacadda. Caqabadaha halkan ka jira ayaa ah in dib loo soo celiyo qalabkii hore ee saacadda. Haddaba siday suuragal ku tahay saacadda adduunka ugu caansan in munaasabada gaar ah ay dhawaaqdo? Waxaan heer ka dhignay inay helaan dhammaan munaasabadaha qaranka sida xuska axadda iyo sannadka cusub. Marka ugu horreysa, saacaddan waxay shaqaynaysaa Noveembar. Waa kombyuutar ku xidhan GPS-ka. Aaladdiina dhismaha ayaa hesha signalka kadibna u sheegta in mashiinku shaqeeyo oo ka dhawaajisa gacanka saacadda. Waa dhawaaqa sanadka dhammaanaya iyo kan soo socda. Dayactir kasta waxaa ka muhiimsan in saacadda aan la aamusin. Saacadda yar ayaa naga xiga, bal markana Ismaaciil Saleban waa 15 jir, waxa uu dheelaa xulka kubadda cagta ee qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu ku noolaa xeryo barakacyaal oo ku yaala Muqdisho. 18-kii bishii 6-aad ee sanadkan ayaa Ismaaciil waxa uu nooga waramay noloshiisa kubadda cagta. ciyaaryahan Ismaaciil ayaa soo galaya, akhlaaq ayaa ciyaari doonta, burun ayaa ciyaari doona. Mid ka mid ah ciyaartooyda barakacyaasha ayaa soo galaya. Ismaaciil, waxaa baxay macalin tareeg? Aad ugu faraxsanahay ciyaartooyda hadda aan ahay xulka qaranka lambarka 1-aad, inkastoon dhihinin ciyaartooyda kale laf dhabarta ah. Aad ugu faraxsanahay anaga iyo ciyaartooyda kale oo degan magaalada. U dhiyeelay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya booska 11-aad ilaa iyo booska 9-aad u saftay kulamada in aan ku dhiyeelinay safarka aan baxnay adig. Yaraantayda ani waxaa ku dhashay shiir kale, waxaa ku soo koray meel lahayo 15 Oktoobar. Waxaan soo degnay digfeer ilaa iyo digfeer ay kasoo guurnay. Asluubta degnay, asluubta hadda intaa ku sugannahay Sarkuus. Bilowna aniga horta waqti horaa soo bilaabay ma dhahay, laakiin dhabaana soo bilaabay. Waan ku faraxsanahay meesha hadda ka taaganahay. Aniga subaxdii waa soo kacaa 6-da saacadood, saaca aalmindada aan aadan jirnay, sida aalmindada aan kusoo qaadeynay. Markaa aalmindada kasoo baxo galbihii waxaan soo aadan jiray xaafadeyda. Sida xaafaddu imaado hoolo yaryar oo guriga ka dhimana dhammaystiray, habeenkii haddana bareefad 2-aad aan aadan jiray. Waxaan kaga qayb galay ciyaartooyda qaranka inaan noqdo ciyaartooyda xaafadda oo koobka qaxootiga la dhiilayo ayaan isku daray. Sidaas awgeed waxaan noqday ciyaaryahanka ugu fiican. Ciyaaryahanka ugu fiican ayaa meeshaas aan ku guuleystay. Sidaas awgeed dadaal fara badan, juhdi fara badan oo macallimiinteena ayna siiyeen halaan kusoo gaarnay, aan xulka u baxnay qaranka. Isbeddel aad iyo aad weyn aan ka dareemay inaan baxo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan dad badan aan arkay taageeriye ah, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliya sida Maxamed Ismaaciil iyo ciyaartooydii aan nala tusay aan aragnay in ay camal ku dheesano. Aan rajaynayaa waa wax qoran oo Alla agtiis ka socda inaan xulka qaranka matalo. Laakiin anaga dhiirigelin macallimiinteena ka helaynay iyo wadaninimo nagu jirta ayaan muujinaynay. Sidaas awgeed aan dadkaas iga dhicinaynay. Ismaaciil, haddaan intaa kaga gudubno iminkana, bal aynu eegno qaybta faaqidaadda ciyaaraha ee toddobaadkan ee caawaya caalamka. Waxaa studiyaha ila jooga Maxamed Axmed Deysten oo arrimaha ciyaaraha ka faallooda. Bal ciyaarihii dhacay toddobaadkan, isbuucan ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay oo Brighton hal iyo eber waxay ugu adkaatay, Everton ayay ugu adkaatay, Fulham waxay hal iyo eber ugu adkaatay, Huddersfield Town ayay ugu adkaatay, Watford iyo Newcastlena waxay ku kala tageen hal iyo hal, Leicester oo kasoo adkaatay City iyo Chelsea gurigooda hal iyo eber ayaa Cardiff uga adkaatay, Liverpool waa la soconaa iyadana 5 gool inay uga adkaatay, Arsenal iyo hal oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd, Southampton City oo 2 ciyaar laga adkaaday 3-3 ayay uga soo adkaatay, Tottenham oo iyadana garoonkii Wembley 1 gool intay la hormartay 3 ay ka dhalisay, Wolves ayaa dhacay, Crystal Palace ayadana Chelsea ayaa hal iyo eber uga adkaatay. Waan gartay. Marka ciyaarahaasi oo dhan ciyaarihii ugu xiisaha badnaa haddaanu eegno, in kooxdan Liverpool 5
iyo halbay kaga adkaatay Arsenal marka sababtu maxay ahayd walaal yaabay ta ugu weyn waxay ahayd waxaan la soconaa Liverpool inay weerar xoog leh ay qabto oo Mane iyo Salah iyo Firmino ay xoog ku socdaan gadaalna ay nimanka difaaca taa ay gadaalka socdaan waxaan ognahay Arsenal inay difaac fiican aysan qabin inkastoo goolka ay la hormartay kadibna waa la soconaa in Firmino goolka kuwad oo dhali iskalaaf kii labaad inuu ayaga dhanato dhexmaray oo si fudud uga dhashtay weerar walba ay Liverpool ay soo qaadana waxaa u maleysaa inuu gool u ekaay laakiin Liverpool kadib markay gool dhalisay waxba laga dhali jiray laakiin sanadkan waxaa u maleysaa inaysan arintaas aysan jirin oo Van Dijk iyo goolhayooda Alisson se u yimideen in gadaashoodan ay adkaatay oo gool dhalintii aan laga dhalin ay labadaas u yihiin muhiim weyn ay gadaal Arsenal markaa laga yaabaa inay isbeddel wax sameeyaan oo hadda tobrohoodii bal inuu dib u fakiro kulli guuldarada ku dhacday waxay tusaysaa Arsenal inay difaaxeen weerar walba lagu qaado waxay u akad in gool laga dhalinay ay u akad qaybta horta 4 laga dhali qaybtan waxaa dhici karta 4 kale in laga dhali laakiin Liverpool waxay u akad inay sugeyso ayar ay City la ciyaari doonto oo xogay xog ay ku waday ay ka yareysay Manchester City and hospital uu yaraaday hadda laakiin kaalintii labaad bay soo gashay awalna ayada hoggaanka haysay ma la isdhihi kara marka ay horyaalka qaadi kartaa City waxaa loo maleeyaa hadda Fernandinho ayaa ka maqnaay labada ciyaar oo laga adkaaday Fernandinho ciyaarta Southampton oo soo noqday Cityna dadku waxay ku sameey jirtay goolal badan ay ka dhali jirtay oo waa qoosi jirtay laakiin hadda waxaa u maleeysa inkastay saddex ku adkaatay Sterling laba fursado uu beerdiray Aguero laba uu beerdiray Silva Mahrez kubada badan ay cuneen inkastay saddex dhaliyeen laakiin 4 iyo 5 iyo gool badan ay ka dhali jireen kooxdan quusay ay muujin jireen difaacooduna waxa u maleysa waxa u taga inay ka dhalinayso laakiin waxay ogtahay inay ka soo kabsan doonto Cityna waxay rajadeeda ku xirnaa doonta arbacada oo Ittihaad ay kula dheeli doonto Liverpool taasoo ciyaartoor ever ku dhaxmartay hadii City ay gool gaarto 4 dhibac ayaa laga horneeyd kulli 17 ciyaar ah dhiman Liverpool ma u maleeynaayo inta ciyaar ah u dhiman inay wada badi doonto laakiin rajadaas hadaan si kooban u eegno Manchester United ayaduna saddex ciyaarood ay ciyaartu wax leeyahay 12 gool bay dhalisay ma United waa isbeddeshay Mourinho xilliga uu joogay xilli waxeed kooxda ay difaac ku jirtay hadda waxaa la isbeddeshay weerar ayay noqotay Pogba waxa aragnay 4 gool inuu dhaliyay taasna waxa keentay dhaxdo ka dheeli jiray laakiin Mourinho uma ogoleyn inuu xariiqdii 18 ka oo galo oo dhaqaaqis uu xadidnaa laakiin hadda waa la fasaxay laba gool uu dhaliyay ciyaartoore laba gool uu dhaliyay Martial waa aragnay soo dheelay Rashford gool uu dhaliyay Lukaku oo wax dhalin weysna gadaal u keen gool uu dhaliyay kooxdu waxay noqotay koox hadda weerar ku socota laakiin ayagana waxaan ogaan doonaa ciyaarta ay la ciyaari doonaan Tottenham taas ayaa la ogaan doonaa in ma United kooxaha lixda ku jiro inay kaalinta afraad xoogsatay inay xoogsatay in kale hadda kooxa yar yar ay la ciyaareysa laakiin awoodeeda waxaan ogaan doonaa in ka saacay ficaanaysan ka waran suuqi kala gadashada ciyaartoyda maxaa iyaduna si kooban hadaad noo duu suuqi kala gadashada sida aan la socon January ayuu furmaya laakiin ma u maleeynaayo kooxaan waaweyn oo kor jira inay dad u baahan Liverpool dad u baahan City Fernandinho Busquets ay qof u rabtay laakiin Arsenal ka waran waxa soo gadan doonaan kulli hadii fursad helaan difaac ayay u baahan yihiin dad ay soo gadaan laakiin suuqa waxa u maleysa kooxaha dhacaayo inay aad iyo aad wax u gada doonaan suuqana ay dad badan ku qasbi doonto inay wax soo gataan marka in hadii markaan dib ugu laabano waxa tiri way adag tahay ciyaar soo socotaana lagu kala ogaan doonaa Man City iyo Liverpool Liverpool sanadkan ma isleeyahay Anfield bay geyn doontaa koobka waa u igyaabsay ku socota ay waa la soconaa ciyaartii ugu dambeysay Everton saacadii afka lagu hay ayay goolka ay ka dhalisay mid kale waxay gurigooda ku soo tuntay Tottenham ayay gurigooda uga soo adkaatay marka waxa u jeeda sida ay ku socota ayaa u jeeda in Liverpool la celi karin ay xawli ku socoto hore iyo gadaalna ay ka fiicanta aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Axmed Deysane oo arimaha ciyaaraha todobaadkan ka faaloonayay daawadayaal waxaan idin leeyahay mar kale sanad wanaagsan sanadka 2019 oo saacada uun iminka nooga harsan yahay inkastoo meelo badan oo dunida ah mar horeba sanadkii la galay sida Australia oo kale inta ayaan ku soo gabagabaynayna guud ahaan barnaamijkeenna caawa oo hakii ugu dambeeya sanadkan 2018 intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaan tiimba waxaan idin kaga tagaynaa aniga iyo asxaabtaba sidaa iyo habeen wanaagsan Thank you.